madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray xarunta taliska guud ee sirdoonka qaranka, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey taliyaha saraakiisha kala duwan ee sirdoonka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa halkaasi warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Maxamed Saleeman Xasan Sablaale, waxaana madaxweynaha warbixin ka siiyey shaqooyinka kala duwan ee ciidanku qaranka u hayaana iyo horumarka ay sameeyeen. waxaana uu cadeeyey inuu gacanta ku hayo ciidan aqoon ahaan dhisan, qarankana uu hayo shaqo muhiim ah. intaasi kadib madaxweynaha ayaa kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee xaruntu ka kooban tahay, ayaa taliyayaasha kala duwan saraakiisha ee ciidankaba ku ammaanay shaqada adag ay u hayaan qaranka, waxaana uu kula dardaarmay inay sii labanlaabaan shaqada ay qaranka u hayaan. Maxamed Cali Aadan, Telefishanka Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.